kulanti wanaagsan daawadayaal halkan waa channelka guri jacayl waxaad ku soo dhawaataan qaybta afraad ee qisadii ciil iyo caluliyo inta ayna qisada bilaabin hadii aad ku cusubtahay channelka subscribe leh oo fura gambaleelka hadii uu ku yahay waad ku mahadsantahay ee u sheer gara asxaabtaada kale qaybti saddexaad ee qisadan waxay noo joogtay iyada oo xaamud loo soo diray dawo isla markaasina ay is arkeen gabar ay jaamacadda wada dhigan jireen haddaba muxuu hadalka kaga bilaabay inta aanan wax kale weydiinin ayaan hadalka kaga bilaabay halkan maad ka shaqaysaa faatima mise bukaan ayaad la joogtaa maya kama shaqeeyo ayay igu tiri ayeeyo oo xanuunsan ayaan maanta soo booqday ee adiga halkan yaad la joogtaa oo kaa xanuunsan waxaan ku yidhi qof xanuunsan ayaan la jooga oo qaraabada ah waxaana u raaciyey hadalkayga soo ma joogaysid isbitaalka mise hore ayaad ka laabanaysaa maya waxay igu tiri waan joogayaa ilaa iyo galabta xaamud maxaa kugu dhacay xaaladaada ma wanaagsana indhahaaga dhafar badan ayaa ka muuqda ee siday wuxuu jiraan maya waa caadi iyo erayo kale oo la mid ah ayaan ku dhahay ee waan is arki doonaa hadda daawooyin ayaa la ii soo diray waan sii soconaya haye ayay igu tiri waana ay sii dhaqaajisay waxaan tegay farmashiyihii waxaan soo iibiyey daawooyinkii la ii diray aniga oo tala meel aan ka maro weysan oo xitaa taleefankayga lacagta ku jirta aysan badnayn oo isla hadlaya ayaan soo galay qolkii ay jiiftay xaliima gabar kalkaalisooyinka ka mid a ayaa igu tiri walaal waad la soo daahday dawada laakiin dhib ma lahan ee qof kale ma kula jooga miya oo ku beddela inlan waa daashay muddo saddex maalin ah maalin iyo habeen ba adiga oo keliya ayaa jooga waa caadi walaal aniga keliya ayaa joogi kara wax dhiba ma lahan ayaan ku idhi daawooyinkii ayay iga qaaday si ay u isticmaasho aniga inta ay la hadlaysay gabadha kalkaalisada ah waxaan eegaya xaliima oo qofkii qalbi jilicsan indhaha uusan u dhammaystiri karin faashadaha iyo dhaawacyada jirkeeda ka muuqda dibadda ayaan uga soo baxay qolkii ay jiiftay xaliima aniga waa iska fadhiya kursi yaalla iridda qolka ayaa waxa ay soo martay faadima oo socota haya xaamud qolkan maad qofka xanuunsan la joogtaa ayay igu tiri haa faadima waan kuu soo laabanayaa alaabtan ayaan soo dhiganayaa ayay ay raacisay okay walaal ayaan ku idhi aniga oo weli halkaygii fadhiya ayaa waxaa dhowr mar taleefonkayga soo wacday gabadhii aan saaxiibada ahayn aana ku ballansanayn in guurkeenna uu dhaco markii aan ka qabtay taleefanka waxay hadal iiga bilowday maxaa kugu dhacay waad isbeddeshay muddo saddex maalin ayma soo wicin ee maxay tahay sidan waxaan ku idhi waan kugu soo celinayaa shaqo ayaan ku jiraa aniga oo ka cabsanaya in buuqa ay sii badiso haye iyo maya midna imaysan odhan teelka ayay ugu dhamisay yaab waxaa isbeddelay xaaladdayda oo ruuxii arka uu indhahayga ka akhrisan karay dhibaatada ay haysata anigoo iska aamusan ayaa waxa ii timid faadima haye xaamud inakeen aan qofka xanuunsan soo arke ayay igu dhahday anigoo isleh walle su'aalo badan way kaa weydiin doontaa ee tolow maxaad uga jawaabi doontaa ayaan qolkii ay ku jirtay xaliima wada galnay aniga iyo faadima markii aan wada istaagnay sariirta ay jiiftay xaliima ayay mar qura faaduma ku qaylisay la soco qaybta shanaad ee sheekadan daawade haddii aad ku cusubtay channelka subscribe deh si hadee jar aad ula socoto sheekooyinka iyo sidoo kale qisooyinka halkaan aynu ku soo daabacnay iyo weliba talooyinka haddii subscribe uu ku yahay waad ku maasan tahay ee u shaar garay oo la wadaag asxaabtaada kale mahadsanid.